السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد ولا لينا قيمي بدنو جنال كينا زاك ملتوميديا هدية تامركو كوغورة ساد يوتيوب جنال كان اتصوب بوخطي مقعي وزكريا أحمد وحن جنال كان انت بدن انكسو قد بيا اريمها ملتوميديا هدية اد يوتيوب جنال كان هدية ارتان اد دابانيسو اما اد كوحرن تايبا معنية دو عيكا ديگان تاي وحد جعشاي موقال هقا جنتا سيدو كالي دبانة داني سيدان ود اقناي وحصوية ربطي دادك سميان موقالة دا لكن انتو ده بدن كمو قوليستان اني سوي رساران موقالو آد اي آد كوالت وله بل سمان ده موقال كان وحن دوني اينا ندكلو بداغو هدي مر اون اي دعدي ان آد موقال هجاجي سي ام آد هبي سي با كدي من آد صور ديكتاي سيدا بلاتفورمين كا سيدا يوتيوب كا كدي من موقال كاغا آد كو عرقتاي ان او لو كوالتي او يهي بل سمار كوي كمبيتر كا آد كا دابانيس ام مركات ادي تنگرينيسي موقال كاغا آد اي آد ايو اخرح بدناي balse cilada waxay ka dhacday markii aad soo post gareysay dhanka iyo YouTube-ka muuqaalkaaga waxaad ku aragtay low quality taasi maxaa u sabab ah ayaan waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kula wadaago run ahaantii markii aan doonayna inaan YouTube-ka waxaan ku soo gudbino kadibna muuqaalkii aan soo habeyno aan rabno inaan ku soo post gareyno dhanka iyo YouTube-ka wax lacag ah nagalama qaado taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay storage-ka aan wax ku yara shubanayno inay dad yar hayaan inta badan ma jeclaaleen adiga qof aadan lacag ka qaadin inuu keedka kuugu badiyo run ahaantii ma aadan jeclaalahayn dadkaasi inta badan waxay yara sameeyaan YouTube-ka muuqaalka markaad soo post gareyso waxay isku yara dayayaan in muuqaalkaaga ay compress ay saaraan taasoo sababi karta muuqaalkaaga in uu low quality uu noqdo run ahaantii haddii aan isla soo fahmnay qaybta hore ee muuqaalka waxaan doonayaa marka muuqaalkan inaan idinkula wadaago laba arrin oo muhiim ah arinta koowaad waxay tahay muuqaalka ee u baahan tahay YouTube-ka waa noocee sidoo kale marka haddii aad adeegsato software-ka Adobe Premiere Pro sidee ayaan exporting-ka ugu wanaagsan aan ugu sameyn karaa marka ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta ugu hore marka waxaad u baahan tahay marka ugu horeyso inaad ogaato muuqaalka ee u baahan tahay YouTube-ka halkee ayaan ka ogaan karaa marka ugu horeyso waxaad soo furanaysaa qaybta iyo Chrome-ka ugu horeyn waan iska fiirisaa in kombiyuutarkaaga uu internetka uu ka daaran yahay markii aad soo yara furto qaybta iyo Chrome-ka waxaad ku qoreysaa video bitrate for YouTube markaad ugu yara qorto sidaad u jeedo marka ugu horeyso linkigan ugu hore ee kuu soo yara baxayo faahfaahin yar ayuu kaa siinayaa linkiga ayaad ku dhufanaysaa markaad ku dhufato kadib waxaad ka xulanaysaa bitrate bitrate-ka iyo resolution-ka laba farqi ayaa u dhexeeyo kani waa waxyaabaha lagu cabira haddii bitrate-ka micnaheedu uu yar yahay uu resolution-kaagana uu sareeyo taasi waxay ka dhigan tahay muuqaalkaaga quality-giisa wuu lumayaa xitaa 4K hadda aad ku duubayso aad bitrate-ka aad yareyso taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay muuqaalkaaga quality-giisa in uu lumayo marka sidaad u jeedo markaan bitrate-ka aan furno marka ugu hore sidaad u jeedo cabirada resolution-ada ayuu inta kugu sheegayaa sidoo kale wuxuu meeshaasi kugu sheegayaa Mbps Mbps ka macnaheedu waxa loola jeedaa oo laga soo gaabiyay waxay tahay measured in megabytes per second ayaa laga soo gaabiyay marka taasina maxay aad iyo aad muuqaalkaaga quality-giisa ayay u ilaalinaysaa inta badan marka waxa dhacda sida u jeedo aniga hadeertan muuqaalkan waxaan ku duubayaa waxay tahay full HD full HD-ga YouTube-ka ay doonaysaa sida u jeedo waa 8 Mbps ayay doonaysaa haddii marka aan 8-kaasi aan muuqaalkayga aan ku soo export gareeyo waxaa dhicaysa marka muuqaalka YouTube marka soo geliyo compress ayay saaraysaa 8-kaasi dabcan wuu ka yaraanayaa badanaana ma aragtay markaad YouTube-ka aad muuqaal aad ka daawanayso muuqaalkaasina quality-giisu aad iyo aad u wanaagsan yahay xoogaa yar kadib markaad internet-kaaga uu low u noqdo kadibna muuqaalka shucaac ma kugu furmaa dabcan waxaad leedahay dadkan muuqaalka ay soo gudbiyeen waa muuqaal low quality ah dabcan ma ahan marka ugu horeyso aalada YouTube-ka markaad wax ka fiirsanayso haddaad ka fiirsanayso mobile iyo haddaad ka fiirsanayso kombiyuutarkaba labadaba way leeyihiin kaliya calaamadaas settings-ka ayaad ku dhufanaysaa kadibna muuqaalka qaybtiisa ugu sareysa ayaad ka dooranaysaa haddii marka aad qaybta sare aad ka doorato muuqaalka qaybtiisa quality resolution-ka haddii aad ka doorato internet-kaaga xoogaa yar culays fara badan ayaa soo fuulayo inta badanna taasi waa inaad ogaataa teeda kale marka 8-kaasi aad u jeedo Mbps-ka ah haddii aad 4K aad adeegsato sidaad u jeedo waa 45 dabcan waxaad ka yara dhigtaa 50 laba jibaar waxaad ka yara dhigtaa 100 markii aad 100 aad ka dhigto runtii compressor kala saari doono wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u wanaagsan muuqaalkaagana wuu ku cajib gelin doonaa
sidoo kale hadii aan usoo gudubno dhanka iyo Adobe Premiere Proga, runtii markaan sidaa hadertan u jeedo muuqaalkani mar hore ayaan soo post gareeyay, markaan rabo inaan export gareeyo sidee ayaan u export gareynayaa, aan u save gareynayaaba. Dabcan muuqaalka ayaan selection saaranayaa, kaliya waxaan leeyahay shortcut control M. Control M markaan dhaho, ugu hore marka qaybta ugu horeyso formatka markaan soo yar furo waa inaan ka doortaa H264, kadibna waxaan kasii dooranayaa meesha aan muuqaalkayga aan kusii save gareynayo. Ka sidaad u jeedo meeshan waa qaybta ugu muhiimsan, taasoo ah VBR. VBR micnaheedu waxay u taagan tahay variable bitrate. Anaga marka mid variable isbedbedelaya ma rabno, waxaan rabnaa mid constanti ah. Marka midka constantiga sidaad u doorato, kaliya marka waxaad dooranaysaa CPR. CBR waxaa laga soo gaabiyay constant bitrate. Sida hadii YouTube meesha inoogu soo yara sheegayaan waxay dhaheen waxaa laga doonayaa 8 MB per second. Adigu waa iska 10. 10-ka marka waxaad samaynaysaa waa la jibaaraysaa. Mar allaale marka 10-ka aad laba jibaarto, aad 20 aad ka dhigto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay muuqaalkaaga MB-giisa uu badan doonaa, sax? Hadduu mar uu batane, adiga dabcan faa'iido ayaa kuugu jirto, waayo muuqaalkaaga waxaad u wadaa meel compress laga saari doono oo quality lagu dili doono ayaad u wadaa. Marka si aysan sidaas ugu dhicin, waxaad ka dhigtaa 20. Ama 15 waa iska inaf. 20 ama 15 waa iska inaf. Laakin waxaa inta badan wanaagsan inaad 20-ka aad ka dhigto hadii aad full HD aad ku save gareynayso. Maximum-kaas fikta saar, kadibna render-kaasina fikta saar. Marka render-ka aad fikta saarto, kaliya hadeertan waxaad leedahay muuqaalkaaga exporting. Marka waxaan rajayn doonaa muuqaalkan markii aad soo post gareyso in muuqaal quality leh inaad arki doonto insha Allah. Hadii aad ka faa'iido muuqaalkan, fadlan la garee lana wadaagin asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga faa'iideystaan. Hadii aad nagu yaro cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamada subscribe-ka, kadibna furanaya gambalaalka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh. Waa ino muuqaal kale guuleysta.